ibliis samada meel ka bannaani ma jirto ilaa isaguba ilaahay buu ku caabuday, haddana malaa'igta dhexdeeda isagoo ku nool oo buqcad kastoo samada ku taalla dusheeda ilaahay ku caabudayna, isagana halkaaba lagu imtixaamo lagu fidnay. caabid baan ahay oo cibaadad badan baan ahoo ilaahay baan caabudaana ha ku degmin baa layidhi. Ibliis samada meel ka bannaani ma jirto ilaa isaguba ilaahay buu ku caabuday, haddana malaa'igta dhexdeeda isagoo ku nool oo buqcad kastoo samada ku taalla dusheeda ilaahay ku caabudayna, isagana halkaaba lagu imtixaamo lagu fidneeyey. Ibliis calayhi lacna, xataa aadam calayhi salaam markii la sawiray suuraddiisa, intaana ruuxda lagu afuufin 40 sanaa la yidhi ayuu nebi aadan engegayey boobadiisii ay engegaysay. markaasay malaa'igtu sidaa u eegaan way ka cabsadaan, markaasay u yimaadaan ibliis calayhi lacna, oo malaa'igtu ay u arkayeen inuu yahay ka ilaahay ayaka ugu dhow. markaabay ku yidhaahdaan xaamudow ilaahay noo bari oo noo bari, adaa ducadaada la aqbalayaa, waayo imtixaan baa soo socdee, imtixaanka inaan ku fidnowna ayaan ka baqaynaaye, ilaahay noo bari bay ku yidhaahdeen, imtixaanka inaanan ku dhicino ilaahay naga badbaadiyo. markaasuu u duceeyaa ayuu yidhaahdaa ilaahay imtixaanka inaga badbaadiyo. iyaku u ducayn isagu iska reebaa ducadii iyaka loo aqbalay, isagiina ikhtibaarkiiba ku dhacay baa la yidhi. oo muxuu diiday? sujuuddii nebi aadam buu iska diiday. marka caabid baan ahay oo meel fiican baan ilaahay ku caabudayaa bay culimmadu leeyihiin, ha ku degmina waa inaad cabsootaa oo cabsi ilaahay ku caabudaa. cabsidaasi markaa waxay keenaysaa inaad diintaada istiqaamo ku yeelatid. aqoon baan leeh oo cilmi baan leehayna ha ku degmin baa la yidhi iyadana. nin baa isagana cilmiga lagu imtixaamay, isagoo caalima ayaa la fidneeyey, dadna markaaba diintiisii qalbiga diintii iyo cilmigu lahaa qalbigiisa ilaahay uu ka saaray. balcaam bin baacura ninkii la odhan jiray weeyaan ee reer bani israa'iil ahaa fi zamani muusa calayhi salaam fi suurati alacraaf waaka ilaahay ku sheegay watlu calayhim naba alladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shayaanu fakaana min alghaawiin. waxaad uga warantaabaa nebiga lagu yidhi kalladii kii reer bani israa'iil ahaa, xataa magiciisa ilaahay ma sheegin, oo waxaa la siiyey aayaadkaygaan siinay baa ilaahay yidhi. aayaad ismullaahi alacdamka la baray baa la yidhi, magaca ilaahay ee weyn ee haddii ilaahay wax lagu weydiisto ilaahay ducada uunan soo celinayn ayaa ilaahay ninkaa uu baray baa la yidhi. tafsiirka qurtubiga ayaa bacd alculamaa waxay qabaan meel alliya meeshuu eegaba carshigu ka arki jiray baa la yidhi. hadduu xaggaa eega carshigu arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga raxmaan ku arkayey, hadduu xaggaa eega carshiga ilaahay buu arkayey. qolana waxay yidhahdeen maya ismullaahi alacdamkaa la baray oo ducadiisaa mustajaaba ahayd, madiinat alqudus buuna ku noolaa. markaasaa nebi muuse calayhi salaam iyo qoomkiisii waxay dooneen inay qudus ay ka xoreeyaan nimankaa jabbaariinta ee gaalada, niman walaalo oo jabbaariin oo gaalo ah ayaa qudus haysanayay. markaa nebi muuse iyo qoomkiisi waxay ku dhaqaaqeen inay jihaad intay ku qaadaan qudus ay nimankaa jabbaariinta ay ka xoreeyaan. markaa ninkan balcan binu baacuur la odhan jiray ama balcan binu baacuura labadaba waa la yidhaahye ayay u yimaadeen. markaa bay ku yidhaahdeen muusa nagu soo socda iyo qoomkiisii oo wada socda. muusena waa nin xadiidu adag, ciidanna u wataa, ciidan fara badanna u wataa, hadduu magaalada naga qabsadana uuna halaagi uuna baabi'in. dee nin waxaa tahay weliyo ilaahay u dhowa ducadiisa la aqbale, xoolo iyo lacagba annaga ku siinayne, nebi muuse naga habaar bay ku yidhahdeen. way qabyaaladeeyeen bi innaga isku tolo bay ka yidhahdeen. soomaalidana qabyaalad baa lagu imtixaamay soo maaha. qabyaalad haddaad raacdo khatar weeyaan diintaad iyo khatar baad ku jirtaay ogow. qabiili ha noqona waxaad noqotaa nin qabiil ka sarreeya, wax islaannimo ahayn inay ku deeqin. ninka muslimku waa laandheere, hal bilyan iyo 500 milyan oo muslimiin oo adduunyada ku nool baa tolkaaya insha allah. dhahda beri baan qisa maynaigu daraa
جماعنا هينو واجي بارها دادر مرين كلا قرحية بهاي أبوكوني كودي بهاي ما هنو حد عقرب لبكوني أفر تيبر مركا أنكونا مريكن أنكو جماعة أيان مجالة نيويورك كده دعمي يعني يا شخص عيد لا أكون حريص شن لحبان هاي مطارك جي اف كينيدي ايربورك نيويورك مركا حراسة دوهيو بلالنتو أدكتها أيدا إي أسكرتا إسليكا مركا ناس كسدانا نقول ولا شيء دي أبيع أنت دفك قرسين واسكا وضعنا جماعة الدعوة وعجيب وقتها دي أردونا وكويتية أرضي جامعيين مركا ريكويدا دي أردا كبوح والله بكوني أفرتي مرايكا كان ولا فوجيغيني ساسا تتكون داو كلا حيان diyaarada dhexdeeda ardayda jaamacadeenta wayna la yaabayeen in ragan kan formigan leh ee haddana New York ka dhaadhacay maxay yihiin hatta hadan salaamu alaykum nidaano waska ka yaa eegaya yalla nagu sawirin macna wadaadka yel kado darboorki ma ka dadagnay dadkii jaamacadaha u socday nin walba qolba la galay interview la yeeshay qol anaki mar alle markeena arkay nimankii immigrationki ma group baa tihiin anagu jaamacanahay welcome halkan ka laya kiishe gooni intay na joojiyeen kiishe waa meesha immigration ka ay baasaboorada kaga dhiftaan halka dadka maalin dhan la haysanayay shan iyo soddon saacad aan eega shan iyo soddon daqiiqo noogu dhameeyeen anaga hawlaha yagay markaasaan halka imano alaabteedii baan iska qaadanay kuwa Soomaaliyaan arkay markaa mar alle markay Soomaalidiina arkeen ee Soomaali inaan ahayn ay noo garteen way baxsadeen baa u baxsanayaan yaan wadaadada la inuu aqsoorin markaasaan jamaacadii ku yiri unduru eega baan ku yiri dadkii nala afka ahaa ee isku wadanka aan ka wada imanay soo naga baxsan maayaan ha hadaba ragana istiqbaalo hadana bal eega yaan istiqbaalay markaa niman dhaqtar ah qarqood mareekan cadaan ay yihiin qarna mareekan madaw ay yihiin qarna niman aasiyaatiga oo wadankaasi dhaqtarada ugu qiimo badan New York gudaheega markaas nin walba oo jamacad ka mid ah hal gaari bal noo diyaar yahay hal gaari marale markaan u tagnaysaa noogu dhagdhageen markaas aan jamacad ay ku eedhi inaka laan dhaare hadaba arkay daaciga laan dheera abaan kuri ninka muslimka ee ilaahay dirti u socda waa ka laan dheere nimadiisu eega baan ku jiray marka waxaan qisada u soo qaateen igu sheegaya wax kala ma aha war muslimnimo meel ka sokaysa ha ku qancinba hadda muslimnimo aad ku faanto oo qofka walaalka ay muslimnimo aad ku jeclaato oo muslimnimada islaamnimada aan isku xiriirino oo islaamnimada aan isku tixgelino hadda laan dheere ugu li yasujali